Telefoam Company 10 sanadood lama tiisan karaayo. Shirkadda Telefoam ayaa macaamiisheeda ugu bashaaraysa inay hore u marisay adeegyada internet service-ka. Waxaad ka helaysaa internet xawaariis sareeyo oo dunida oo dhan aad kula xiriiri karto. Adeegso hanaanka ADSL oo ah mid xarig ama wire leh 3G service. Adeeggan waxaad u isticmaali karaysaa live streaming, daawasho iyo maqalba leh social media oo wararka iyo arrimaha bulshada aad kula socon karto. Website-yada xiriirka chatting-ka ee folka iyo liba faster downloads aad kula soo wareegi karayso macluumaadka aad jeceshahay oo dhan oo xagga internetka. Haddaba isticmaal goor kasta iyo goob kastaba. Telefoam internet service.